xal hor dhac ah ayaa laga gaaray dagaal beeleed ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Beledo Nuur oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhaxeeyay laba maleeshiyo beeleed oo wada dega deegaankaasi iyo sidoo kale tuulooyin kale oo hoostaga Beledo Nuur, waxaana ay isugu geysteen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaabaca. Waxaa heshiis ka socday magaalada Beledweyne laga soo saaray ilaa iyo qodobo dhowr ah oo ay kaga heshiiyeen waxgaradka siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee ku dhaqan deegaankaasi ama tuuladaasi lagu magacaabo Beledo Nuur oo dagaalkaas labadaasi maleeshiyo beeleed uu ku dhex maray. Heshiiska waxaa ka mid ahaa qodobada laga gaaray in wax ciidan ah aan lagu arki karin goobaha lagu dagaalamay ama tuulada lagu dagaalamay ee Beledo Nuur, ciidan hubaysan ama askari hubaysan aan lagu arki karin haddii ay dhacdo in lagu arko, oo weliba ciidamada dowladana aanan ahayn oo maleeshiyaadkii halkaasi laga kala qaaday ah in askarigaasi la xirayo muddo ku dhow 6 bilood laguna ganaaxayo ilaa iyo $3,000 Mareykanka. Heshiiska xabad joojinta ee labada beelada walaalaha ah ee Jajaale iyo Makane, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wafdiga dhexdhexaadinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, heshiis hordhac ah Beledweyne, Talaado 13 Shawaal 1442 kuna beegan 25 May 2021, shir dib u heshiisiin u socday odayaasha waxgaradka beelaha walaalaha ah ee Beledweyne ku dagaalamay oo ay garwadeen ka ahaayeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu gaaray is-afgarad hordhac ah, waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku qoran: 1. In ciidamada labada beel la kala diro; 2. In goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan; 3. In deegaankii si gaar ah la isugu haysto cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambeys labada beel ka gaaraan; 4. Haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda, waxaa lagu qaadayaa B. in ciidamada ammaanka ay soo qabtaan qofkaas; 2. in la xiro 6 bil oo xabsi ah; 3. in qoladii jebisa heshiiska lagu garaaxo lacag dhan $3,000; 4. ciddii qofkii dhib geysta nooc kasta ha ahaado waxaa lagu qaadayaa shareecada Islaamka. ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka heer gobol iyo heer degmo, sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddiyadii iyo waxgaradka reer Hiiraan ee doorka dahabiga ah ku lahaa xal u helidda dagaaladii ka socday Beledweyne. Dagaalka halkaasi ka dhacay kaliya laysuguma dilin dad, waxaa sidaasi oo kale jiray khasaarooyin hantiyadeed oo weliba guryo laysaga gubay, dadkii halkaasi ku sugnaana la barakiciyey. Waxaa hadda muuqda in heshiiskaasi uu meelmari doono haddii uusan wax khilaaf ah uusan ka dhicin inta xabad joojintaas iyo heshiiskaasi hordhacahana la meelmariyey. Cumar Guxur, Baynta City, Jowhar.